kulanti habboon daawadayaal halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamijkan kooban ee aan uga hadlayno arrimo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka Ethiopia barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr qodob oo la xireeray xaaladda waddankaasi qodobka koobaad waxa uu noqon doonaa isbeddelkii dhawaan dawladdu sheegtay ee la xireeray lix qodob oo ka mid ah dastuurka waddankaas oo wax laga bedelayo buuq iyo muran iyo kala aragti duwanaansho ayuu ka abuuray gudaha waddanka haddii ay noqon lahayd maamulada iyo dawlad deegaanada ama siyaasiyiinta iyo mucaaradka amaba ay noqon lahayd dadka arrimaha siyaasadda indheeya waxaa kale oo aan soo qaadanaynaa oo iyadana aan eegaynaa bal si guud abi axmed qorshayaasha uu ku hirgelinayo qorshahaas isaga ee isbeddelka dastuurka iyo suguud xaaladda waddankaba tallaabooyinka uu waday hadda halka ay u marayaan iyo meesha uu wax u wado sida ay dadka arrimaha siyaasadda Ethiopia ka hadlay la fagurayaan waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa abi axmed isaga oo gudaha ka holcaya ama gudaha dab kaga shidan yahay ayuu ayaantan dambe culayskiisa isugu geeyay dibadda weena dhacday markii ugu horeysay tani ma aha sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda u dhuntuleen qodobadaas ayaan eegi doonaa aad ku mahadsantihiin la socoshadeena muqaalka saaxiibadin la wadaaga aan ku bilowne waddanka Ethiopia horta si guud siyaasiyan markii loo fiiriyo hadda ma jiro caqabad waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah oo abi saaran oo la xiriira dagaalka siyaasadeed ee gudaha waddanka ka jira laakiin waxa maragma doona 2018 ilaa maanta in uusan haba yaraatee biya dhigin isbeddelkii waddanka Ethiopia ka dhacay maalmihii la soo dhaafay kulamo kala duwan waa kay magaalada Addis Ababa ka dhacayeen oo xisbiga fulinta ee PP iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah xisbiga ba shirar uga socdeen magaalada Addis Ababa shirarkaas barnaamijkii shalay ayaan si kooban ugu taabanay waxa ugu badnaa laga wada hadlayay waxay ahayd sidii loo hirgelin lahaa isbeddelka abi wuxuu taagan yahay isbeddelku waa inuu hirgala waxa san doonaya kanan doonaya kanan doonaya madaxdii waa loo dhiibayaa farintaas iyada deegaanadii baa lagu celinayaa qorshe iyo qaabayn bay rabtaa mana aysan u dhaqan gelin midaas iyadii wali waxyaabaha ugu badan ee waabi ka hadlo hadda waxaa ka mid ah horta number 1 siyaasadda xisbiga BB in la ballaariyo qodobka labaad musuqmaasuqa oo aad ugu eedeynayo xitaa maalinta dhaweeyta kulankii waa uu ka xusay madaxda xisbiga dawlad deegaanada iyo guud ahaan waxa uu sheegay inay jiro musuqmaasuq baahsan oo xarkaha goostay laakiin hadda xaaladda lagu jiro aysan dhici karin dadka musuqa sameynayeen dagaal toosa lagu qaado ma uusan carabaabin laakiin waxilka qaadis ayaa dhaqaaq oo hadda sameyn karay ma jiraan ayuu abi axmed sheegay xisbiyada mucaaradka hadda way iska aamuseen oo afkiiba juuqna gabay markii laga reebo qolyahan xaq jirinta deegaanka amxaarada oo iyagu siyaabo kala duwan xaaladda waddanka mar walba uga hadla dadkaas faraha badan ee kala duwan ee siyaasadahaas nin walba dantiisu xambaarsan tahay wataay weli maskax uu isugu keena abi oo hal wada ku mariyo ma uusan helin abadan inuu helina dad badan baa waxay leeyihiin suurtagal ma sababtuna waxay ku eedeynayaan inuusan wadadeedii bihaynin kulay iyaga ayaa faaqidaadooda iyo falanqayntooda iyo qaabka ay u dhigayaan aynu u deyneyna sida ay sheegeen laakiin sidaas iyadaa waa halka markaan ka tagno siyaasadda waddanka shirki ugu dambeeyay xisbiga BB ee toddobaadkii la aan ka soo gudubnay wax isbeddelay hadduusan ka imanin xaaladii siyaasadeed ee waddankuna weli isa saaran tahay heshiiskii TPLF dhaqaaqila iyo hor socodkiisu uu socon laayahay arrintii kala dirista ciidamadu ay iyaduna socon laadahay marka laga reebo qoladan Soomaalida deegaanka oromadu dagaal hor la uu isagu wadaba oo uu Soomaali muslimiintii weerar toos hadda ku qaaday
oo dagaalkaas uu jiro iyaga iyo oola ay heshiin waayeen oo shirkii waxa weeye Tanzania lagu soo kala kacay sida uu Ridwaan Hussein sheegay la taliyaha dhinaca diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda ee Ra'iisul Wasaaraha Abiy Ahmed oo wada hadalladii hore Pretoria iyo kooxda TPLF naqabilsana xaalku horta si guud waa sidaas arinta isbeddelka dastuurka oo saameyn ba'an ku yeelatay iyo hadalhayn gudaha wadanka maamulada wadanka maalinta dhaweeyteen shirka la isugu yimid qaar baa si cad uga hadlay dhowr dowlad deegan ayaa si cad uga hadlay kuwa si maldahan u diiday iyo kuwa si toos ah u diiday oo yiri anaga dani nooguma jirto madaxweynaha deegaanka canfarta awalo arba ayaa ka mid ah dadkii xabadka garaacday ee yiri dowlad deegaankayga wax dan ugu jirta isbeddelka dastuurkani ma jiro dowlad deegaanka kaleeto oo iyaguna waxa jira kasoo horjeedsaday ama dhaliilay ama shuruud ku xiray laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu iyagu arintaas iyada ah waxaad moodaa inaysan wax caqabada ka muujineyn mas'uuliyiintii uga qayb galay kulankaasna wax caqabado ay ka muujiyeen sidaan xogaha ku helay ma jirto dowlad deegaanka dhowro waxa jira inta badan aan ka hor imanin dawladda sare waxyaabaha ay keento dawlad deegaanka Soomaalidu number 1 buu u yahay haddana ma aysan bilaabanin muddo badan ayay soo socotay arintaas iyada sababtuna waxa ay tahay dadka mar walba maamulka joogay inta badan dhinac federaal maadaama uu magacaawgii iyo joogistooda kursigaas iyo hawshaasi ay xaq federaal jirto oo maalinkii doonana waxa weeye si la doon laga yeeli maalinkii doona ee uusan ahayn qof shacabkiisa kali ka baqaya iyo dadkiisa iyo shacabkiisa waxu qabadkiisa dhinacaas ay ka sii daran tahay taas baa waxay maamulada kala duwan ee waddanka Ethiopia ku kalifaysa inay ismaana noqdaan oo ay xisbiga iska ilaaliyaan oo xisbiga marba talada haya ay ku biiraan waliba maamulada awooda daran laakiin hadii awalu arba waxabadka garaacdo oo liyiin canfar waxaan idan uma madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxweynayaasha kaleeto ee dadka muslimiinta ama tala ee deegaanada kale ma tala maxaa ka sii ayagana maxay u dhiilayeen intaas oo kaleeto waa wax loo baahan yahay waxa kaleeto oo iyadana meesha ku jirta buuqa siyaasadeed ee u dhaliyay ashkhaas kooban oo mucaarada oo maamulka hadda ka jira deegaanka Soomaalida aysan isku fiicnayn inay xisbiyo mucaarada leh ayaa arintaas iyada wax si cad uga hadlay jiray tusaale ahaan feb oo kaleeto Ibrahim Dheere marar kala duwan ayuu waraaqo soo qoray boostiyo kala duwan ayuu ka soo qoraa isagana waxaad moodaa waraaqo nin siyaasadda waddanka iyo xaaladda aad u koor galay waa u egyahay laakiin talada wiiftooyinka iyo waraaqaha banaanka dad badan baa waxay leeyihiin waxa ka haboonad in hoos waxa la isugu sheego qolo kale taa haddana ka hortimida waxay dhahayaan yaa wax loo sheegi sidaas la mid ah xisbiyada kaleeto oo NLF kamid tahay arintan waxay dhahayaan waan diideynaa xitaa afayankoodu wuxuu yiri dowlad madax banaan baan ku dhawaaqaynaa hadii arintaasi hirgasho laakiin waa goorma shalay isagoo 30 sano lahaa waxaan difaacaynaa dadka iyo deegaanka oo kuwii xarooday ilaa iyo haddana siyaasadoodu ma aysan fariisan waxaa ka dambeysay oo iyadana meesha ku jirta ciidan gaar ah oo deegaanka Soomaalidu u lahaa sida deegaanada kale waa la kala diray ciidamadii deegaanada la yiri kuwii horeeyay kala diray bay deegaanku noqdeen maanta marka waxaad isku waasha iyo waxaad ku hadasha midna ma jiro adoo markii hore taba intii lagu xineeyay bixiyay aan dhaqdhaqaaqaagu uusan badnayn oo awood lahayn baa haddana lagugu sii dhuftay usha oo hoos lagu sii geliyay adiguna qaybta u weynaa iska jartay taasina waa mid oo doorka arintaasi caqabada ay Soomaali uu ku yahay ilaa iyo hadda si toos ah ashkhaas kooban oo mucaarada sidaan hore u soo xusnay baa uga hadlay waxa kale oo jirta arinta kala dirista ciidamada guux baa wali ka jira waddankii ciidamadiina waa la diidan yahay amhaar way ka dagaalamaysaa
dagaal baa meelo kala duwan ka socda muqaalo baraha bulshada lagu baahiyo ciidamada military oo dad xabad la dhacay ayaa jira deegaanka maxarada aad warbaahintooda bomboniyeen waxyaabahaas oo dhan waxay u dhacayaan jabhadaha horta loo awurmeen darha dawladdu waxay sheegtay in jabhada cusbeeda maalinta dhawayta lagu dhawaaqay ay dad badan ka dileen oo gumaad u geysteen laakiin qolada jabhadu ma aysan hadlin marka aad fiirisa marka wali dad inuu diidan yahay kuwi kale tana ay ilbood ku hayeen oo yihiin bal waxa dhacay dhowr ay leeyihiin adigu maalintii oo reysay ee warku soo baxayba ciidankaaga iyo dadkaaga waad kala dirtay waa lagaala wareegay barina wixii la doono hadii laga sameeyo awoodad haba yaraatay isku dhaqaajisa malihid wixii kale tee ciidankii la yaqiinay ka soo harana shuftu noqonaya sidaas darteed iyadana bal in aan loo daymala aanin aad bay u fiicnaan lahayd waxaa jira dadka aragtidaas qaba marar kala duwan qoraallo kala duwan oo ay soo dhigeen waxay kaga jawaabeen maamulka dawlad deegaanku in aysan jirin ciidamo la kala diray haba yaraatee laakiin waxaa in la isqabadsiiyo u baahan hadalka dawladda federaalka ee burhaanu julla iyo abi axmed iyo madax kale taba ay sheegeen ay kala dirista ciidamada gaarka deegaanada kan falcelinta ee ka dhashay deegaanada kaleeto iyo activistiyaal iyo siyaasiyiin iyo xisbiya mucaarada talaabada ciidanka deegaanka uu qaaday ee aan idhaahdo maamulka deegaanka Soomaalida uu qaaday oo ah isbeddelka lagu sameeyay taliskii commissionka booliska oo taliyihii ciidamada gaarka loo dhiibay booliska raggii kale ee saraakiisha aan qaar ka mid ah xilalka loo magacaabay iyo qaar aan la hadalay ciidamada gaarka ah warka ay noo sheegayaan iyo waxyaabaha la soo gaarsiiyay fariimaha ay heleen iyo arinta maamulka mar walba ka soo baxaysa hoggaanka nabadgelyada ama madaxweynaha ama cid kasta oo u hadasha waxa weeyadana waa laba arrimood ama arrimo u baahan halkaasna in la isqabadsiiyo oo meesha ku jira tan iyo kulanti dambe waad mahadsan tihiin barnaamijkaasi waxa uu ahaa xogo kala duwan oo warbaahinna maxalli ah activistiyaal siyaasiyiin xisbiya mucaarada dhammaan aan ka soo dheeganay aragtiyadoodii oo guud ayay ahayd oo halkan idin ku soo gudbinaynay tan iyo kulanti dambe waad mahadsan tihiin.